بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو أحمد محمد علمي. كسولي بهذا اليوتيوب جانل كا علمي أونلاين أكاديمي. وحين ودنا وحوي فاينانشال أكاونتين تو في. ورانا وحين نصوت برني فاينانشال أكاونتين ون. عشرة دان سيدان شيغي وحنو قطلق اللي أرضي دجامعة دهلي قتي الصوماليات. يا أبو سمارة كواتشة، ماشي دورنا تشوغاني إنه النقطة سبلمنتري أما وحكابة والريفرنسة والليلادة بوغن رأينا وبوغن فاينانشال أكاونتين أكاونتين برينسيبلز وي أكاونتين برينسيبلز وقت أكاونتين كو قارو حكوغن فاينانشال أكاونتين قارنا حكوغن أكاونتين برينسيبلز أكاونتين برينسيبلز الدركتو wa complete accounting ki odo wa kudi ma managerial ki ama financial accounting inta wa kudi bugana raacno wax leerda wayga accounting principles waxa qoray saddexda author internet kan isagu ah pdf ana waa laga helaa soo download kareeso fadlan saynu wal socno chapter kan marina waa chapter ka appropriateness corporations waxa kale ya dividends ka retaining earnings ka and income reporting chapter 14 wuxuu xariir la leeyahay chapter 13 marka corporations ka ay labaduba ka warameeyaan corporations corporations markii hore waxaan ka wada hadalay sida loo abuuro iyo stocks ka iyo shares ka iyo waxa salaaga warabay tanna waxaan ka warameeyna dividends ka faa'iidada ee qaybiya ee iyo waxa la xiriira xagga faa'iidada asirka ma tan qadarnaa waa asirka saddexaad ee chapter 14 laba ashir hore ayaa ka horreeyay chapter 14 wuxuu qaybsamaa saddex section waxaan ku jirnaa section ka koowaad dividends asirkii kan ka horreeyay waxaan aad uga waranay what is a dividend dividend muxuu yahay dividend waxaan leeyahay waa faa'iido qaybinta waa distribution of cash ama stock to its stockholders on pro rata proportional to ownership basis corporations ka faa'iidada ay qaybiyaan ya ay siiyaan stockholders oo marna cash marna shares mar haddii cash haystaan cash bay siiyaan haddii kale sometimes waxay siiyaan shares kale oo qofkii 10 share lahaa hal share baa loogu daraya oo la siiyaa waxaan ku dhawaaqay board of directors ku clear baan jiray marka eega future iyo current demand for cash needs of the company why and cash dividends ugu waxa uu waa asagu waa naqd lacag cash la siinayaa dabcan marka cash la siinayo board of directors ki waxa eegayeen retaining earnings ee la tixgelinay faa'iidada shirkadda u taalay u biirtay ama sanadka waxa aan ilaano maxaa faa'iido la helay ay eegayeen marka account kaas waa retaining earnings waa inaan negative ku jirin ee positive uu noqdaa waliba hadii uu goor lacagaha faa'iidadaana shirkadaha corporations kuma wada qaybiyaan haddii faa'iidadu dhan wada qaybiyaan hore ma sameyn karto expansion ma sameyn karto hore meeshii loo marin karo waxyaalahaas dhan baa imanaya marka waa in partner retain gareeya partner la siiyaa inta la retain gareeyo waxa la retaining earnings inta la siiyaa waxa la leeyahay dividend baa la siiyaa sidoo kale marka la bixinayo cash dividend waxa muhiim ah in shirkadu haysato adequate cash cash ku filan baan jiraa marka waxaan yiri marka dividend la qaybinayo saddex and waxa way board of directors aya wax sameeyay waxa declaration way ku dhawaaqan jigo marka arimaha ayagaan way ku dhawaaqayaan markay ku dhawaaqaan ay ilaadaan dividend baa la qaybinaya intaas shirkadu waxa ku noqonaya liability declaration date kaas marka xagga journal entry-ga waxaanu leeyahay mataqaana saddex date ayaa very important ah date of declaration date of record iyo payment date saddexda cashana waxa gooynaya oo sheegaya board of directors maanta declaration kala sameeyo maanta waxa aqoonsada shirkadu liability dividend payable dividend ka hadduu cash yahayna waxa tiraahdaa cash dividend hadduu stock dividend yahayna waxa la debit gareynaya stock dividend marka cash dividend iyo stock dividend labaduba waa temporary accounts hadduu retaining earnings ka lagu xidhaa
waqti hore ee accounting-ka waxay aad u isticmaali jireen in toos retained earnings-ka loogu jaro. Laakiin maadaama cash dividend iyo credit iyo stock dividend ay dhacayaan, waqtan dambe waxay qorayaan markaa in haddii qor account-ka la sii isticmaalo, laakiin haddii closing entry-ka marka la sameynayo, account-ka waxay ku dhacay in laga transfer gareeyo. Casharkeena hore in markaa taa ku aragnay, marka saddexda casho waa muhiim. Yaa qaadanaya lacagta dividendka ee boardku ku dhawaaqay, maadaama aan isla maalintaaba la bixinayn. Waxaana waxa jira maalin la yiraahdo date of record ama record date, maalinta no journal entry lama sameeyo. Shares-ka cidda shirkadda uga mas'uula registerka haysa ayaa maalinta waxa lunsaya, maalinta sheerka, maalinta caynka ee caynkaasi yahay sheerka gacantu ugu jira. Marka shares-kana waxaanu leeyahay suuqa lagu kala iibsado hadii ay qoro. Marka waa in la hubiyaa cidda sheerka maalinta haysa. Marka maalinta dividendka lagu dhawaaqo iyo maalinta declaration-ku waa laba casho kala duwan weyn, declaration-ka iyo record date-ku. Table-ka ayaa inoo sheegaya, waxay kala yihiin. Masalan, shirkadda iminka aynu waxu record gareynaynay saddexdii casho waa media general product planetariskeedii kowdii bisha December ay wax ku dhawaaqeen dividend date report declaration date-ka board authorizes dividend. Boardkii ayaa authorize gareeyay, fasaxay, ogolaaday in la qaybiyo dividend. Maalinta waxaa la yidhahdaa declaration date baa la yidhahdaa. 22 waa yaalta kowdii bisha iyo 22 maalintaana registered shareholders are eligible for dividends. Maalintaana waxaa la diiwaangeliyaa stockholders-ki eligible ka ahaa, yacni sharciyan lahaan lahaa dividendka. Dividendka ayaa la siinayaa. Sababta aynu caynka u leenahay waxa weeye, waxaanu yidhi shares-ka suuqa lagu kala iibsanayaa. Maadaama shares-ka suuqa hadii goor lagu kala iibsanayo oo gacmihii isbedbedelayaan, waxaa dhici karta markaa in dadka qofkii hayay maalinta iyo qofkii maalinta hayay labada casho qofkii hayay inay kala duwanaadaan oo intaa dhexdooda uu qofkii iibiyo. Marka maalinta la record gareeyo ee registered-ka ah, qofka haya sheerka ee gacanta ugu jiro ayaa eligible ah oo yacni sharciyan leh dividendka inuu qaato. Hadduu doonaba dhowrka casho labaatanka casho ee u dhexeeyey dhexdoodaba ha iibsadee sheerka isagu ha iibsado. Marka haddii goor dadku waxay sameeyaan, dadka qofka doonaya inuu sheer iska iibiyo, shirkadu marka ay declare gareyso dividend, sheerka ma iibiyaan ilaa iyo la gaalo record date-ka. Haddii kale dividendkaas way seegayaan. Marka qofkii maalinta lahaa waa inuu iska sugaa ilaa 22 bisha. 22 bisha wixii ka dambeeya hadduu doono maalinta 23-na hadduu iibiyo, isaga xaq u yeelanaya dividendka. Maalin kalena way jirtaa inuu dhaho bil kadib waxaa la odhanayaa payment date baa laga yaabaa. Haddii doonto muddo kale ka sii fogna way noqon kartaa 3 bilood, 4 bilood kadib. The company issues dividend checks. Shirkadu markaa waxay bixisaa lacagtii dividendka ay shareholders-ka siiyaan. Marka that 3 days are very important. Waa inuu ogaanaa marka maalin kasta waxa isbedelaya account-ka siduu sameynayo. Declaration date-ka maalinta deynta shirkaddaasi waxaa la declare gareeyay deyn baa ku noqonaysa. Board of Directors ma hadda authorize gareeyaan, deyn baa loo aqoonsanayaa lacagta la declare gareeyay. Stockholders-kuna sharciyan ayaa waxa u yeelanayaan inay creditors noqdaan marka lacagta ay shirkadda ay ku qabsadaan oo liability bay ahayd. Maalintaana waxaanu no account entry wax lama sameeyo. Maalintaana waxa weeye lacag baa shirkadda ka baxaysa, sidoo kalena dividend payable kiba yaraanaya. Allocating cash dividends between preferred and common stock. Sida loogu qaybinayo cash dividendka preferred-ka iyo common stock. Waxaanu leeyahay shareholders-ku laba nooc ay noqon karaan. Qaar leh preferred stock iyo qaar common stock leh. Preferred stock-gu had iyo goor waxay qaadanayaan waa wax cayiman oo loo sheegaa. Marka hore loo sii sheegay 8%, 10%, 20%, 5% oo bear value lacagta ay meesha gashadeen. Bear value ah. As explained in chapter 3, sida in chapter 3 gaba ku kaga warannay, preferred stock has priority over common stock. Common stock-ga waxay leeyihiin, waxa weeye mudnaan bay ka leeyihiin common stock-ga preferred stock. In regard to dividends, marka faa'iidada la qaybinayo. Haddii faa'iidada la qaybiyo, waxaa la horsiyaa preferred stock. Wixii soo hara ayaa qaatan haddii kor common stock. Holders of cumulative preferred stock. Waxaa jira hadaba niman preferred stock leh
oo leh laakiin haddana xuquuq sii dheeraada oo la yidhahdo cumulative prevail. Cumulative prevail waxa weeye faa'iidada haddii sanadkan lagu dhawaaqi waayo ama quarterkan lagu dhawaaqi waayo way sugayaan, way meel bay way xisaabsanayaan. Hadhow marka la yidhaha faa'iidada la qaybinaya, wixii u baaqday ee dividends ee lasoo dhaafay oo dhan waa la siinaya. Marka haddana halkaa laftigeedna ilaa ay qaataan wixii hore u seegay, masalan dividendskii hore u seegay ee qaadan lahaayeen waa in la siiyaa. Masalan haddii sport blaadirisku ay yidhahdaan sanadkan waxba ku dhawaaqi mayna faa'iido, laakiin sanad dambe ay ku dhawaaqaan waxay odhanayaan sanadkii hore intii inoogu baaqatayna waan doonayna. Holders of cumulative preferred stock must be paid while seeing any unpaid prior year dividends and its current year's dividend before common stockholders receive dividends. Inta aan idin sheegay preferred stock wala seenaya wixii unpaid prior year sanadadii hore dividendskii iyo current year sanadka lagu jiro dividendskii intii aanay qaadin stockholdersku commonka. To illustrate si aynu arintaa hadaba u eegno u cadayno usoo bandhigno, asiyuu maxaad kasoo qaataa December 2012 IBR shirkadda la yidhaahdo incorporation waa corporation, INC hadda waa incorporation, waa corporation wey, has 1000 shares of 8% 100 bar value cumulative preferred stock. December 2012 markaa joogo shirkaddaasi 1000 share waxa jira preferred stock oo 8% faa'iidada ay ku qaadanayaan, bar value hoodina u yahay $100, waana cumulative value. Waliban aan waxba seegi maye wixii ka baaqdo hadhow waa la siinaya. He also has 50,000 shares, waxay kaloo haysataa 50,000 oo share of $10 value common stock outstanding. Waxaa jira 50,000 oo share oo min $10 ah bar value diyay oo shirkadu suuqa gelisay oo weliba outstanding, weli suuqa ku jira. Waxaa jira shareska qaar la yidhaha treasury stock binary. Treasury stock waxa weeye shareska shirkadu markii hore suuqa gelisay laakiin ay dib soo iibsato. Shareka waxaa treasury stock, marka iyagu outstanding maaha, ya outstanding maaha. Sidaa daraaddeed dividends ma qaataan. Dividend wax dividenda treasury stock lama siiyo, waayo shirkadu iyadu faa'iidays ma siiso. Shareska treasury stockna shirkada iska la waash waa shares iyo dib ay soo iibsatay, marka iyadu faa'iidadeedu dib isuma celiso. The dividend per share for preferred stock is dividends ay qaadanayaan nimanka lalada preferredku waa $8 sharekiiba. Masalan $100 bar value times 8% bar value hoodi waa $100, 8% marka lagu dhufto waxay qaadanayaan 8 kaasi qaadanayaan way. Marka percentagekaasi lacagta bar value ayuu ku dhacaya 8%, laakiin waa 1000 share. The required annual dividend for preferred stock is therefore waa 8,000 buu noqonaya. Oo waa maxay sharekiiba wuxuu qaatay $8, halkii sheerba wuxuu qaadanaya ban yidhi waa $8, waayo per share waa per shareba ah $100. Marka 1000 shares baa meeshii lagu leeyahay, sheerkiina wuxuu qaatay $8, marka hadaad labadaas ku dhufato 8,000 weye. Marka saasaa samaysa labadaas sheer, $100 oo bar value ku dhufo 8%, $8 baa kusoo baxaya. Dibidna hata total shareska 1000. At December 31st 2012, the directors declare, nimanka directorska la yidhaahdo waxay yidhaahdeen $6,000 oo cash dividend ha la bixiyo. Macnaha shirkadii markay eegeen dhinac kastaba waxa la yidhaahdaa ha la bixiyo $6,000 cash dividend. In this case, sidan hadday dhacday, hadaba the entire dividend amount goes to preferred stock because of their dividend preferences. Marka $6,000 ee lagu dhawaaqay share faa'iidada preferred-ka la siinayaa mise stockholders-ka la siinayaa, waxa la siinayaa common stockholders-ka, waxaa loo siinayaa marka preferred stockholders-ka ayo iyaga mudnaanta leban. The interest to record the declaration of dividend is sidani markaa noqonaysa cash dividend oo faa'iidadii lagu dhawaaqay 6,000. Account-kaasi marka waxaa waa temporary account weeye, hadhow return earnings-ka ayaa lagu close gareynayaa, return earnings-ku yareynayaa.
marka in still and toos dividend aynu retaining earnings ka loss ama loo dhibid gareyna wax loss waxa system barrier loo sii loo qora cash dividend oo account kaas dividend payable liability marka lagu dhawaaqo is liability to the company because of the cumulative prevail adama adama liman kan prevail ku ay lahayn cumulative marka waxa la inoo sheegay cumulative prevail isa ayaa la inoo sheegay and cumulative balance notion cumulative balance notion balance ID one minute highlighter can do it. Cumulative. Mama, what's the cumulative? Berban. Okay. Okay, yes. Cumulative prevailing stock. State kumbay ayahid in a kata. Ayahabula in Sanatka. Lakin, Meshi will give you the lip kuno kilia. Ayahabeli halabihu. But I will tell you about Kufila, Labakuno kilia, Labakmauri Kaliman. Marka waxa IPR must pay these dividends to be reversed. Why reverse stockholders class here? Because before it can pay any future dividends to common stockholders. Nimaka common stockholders ka ah intaan xagga mustaqbalka lacag la siin hata kuwa dambe iyaga inta ka baqatay waa in la siiyo. IPR should disclose shirkadaasi IPR la yiraahdo. Waa inay ku muujisa dividend ka in areas dividend ka baqday $2,000 ee baaqday in the financial statements financial statement ayaa lagu muujinayaa oo lagu qoraya lagu disclose gareynaya way and marka waxa $2,000 waa la yiraahdaa dividends in areas ba jira dividends baaqday ba jira oo lama kan la yiraahdo preferred u baaqday waxa dhaw in la siiyay tahay waa in qof investor ka hadlo shirkadda qiimeynaya waa inuu ku talagalaa inay shiraan preferred stock-ga dividends ay ku leeyihiin marka kuwaasoo la bixiyo mooyee inaan hadhow common stockholders waxba la siinayo way at December 31st 2013 kii hor 2002 waa sanad kadib IPR declares waxa ku dhawaaqday $50,000 konton kun oo dollar bay ku dhawaaqday cash dividend sanadkii hore 6 kun oo kaliya sanadkan konton kun bay dhawaaqday mana cash position shirkadda ayaa hagaag laga yaabo iyadoo marka iyadoo faa'iidada shirkadu soo saartay ayaa marka qaar kood wax dhici kartaa inaanay dividend bixin karin because cash boy aad ugu baahantay awgi waan ka marmay the allocation of the dividend to the to the two classes of stock marka labada nooc ee shareholders ee common stockholders ka iyo preferred stockholders ka sidoo qabsan yahay konta kun waxa loo neeyaa total dividend ki waa 50,000 intii lagu dhawaaqay allocate to preferred stock dimaka preferred stock ah waxa loo allocate gareey dividends in areas dividends ki u baaqday $2 baa u baaqday marka maadaama $6 kaliya la sii markii hore $8 waa share ku inuu qaato halka marka $2,000 hore loo kula habaareeyay iyagaas kale 2013 sanadkan dambana dividend wuxuu noqonayaa 1000 shares times $8 $8 marka nimankaas maxay la fuqayaan 10,000 kaasi qaadanaya kunta kan kun 10,000 kaasi bay ku yeelanaya oo ah 2,000 sanadkii hore uga baaqday iyo 8,000 sanadkan 4,000 kun ee kale ee soo xalay waxa iska leh common stockholder risk common stockholder risk kana dabcan inta share ee marka waxa weey taagin marka ee outstanding ka sanadka 2013 share iska outstanding ka aba loo qaybinaya inta uu gaadhaba marka hadii goor preferred ku ba share isku way yiri oo kun share ayaa sidimka halka ka muuqata de preferred ku gibigood oo kun share bay hayaan halka common stockholders kuna konton kun oo share hayaan sidoo kale bar value uu dhinuu kala duwan bar value kan uu yiri yahay kan bar value isugu badan marka ay dadkan share kiba lacag badan bay bixinayaan laakiin maxay iyaguna yeelanayaan wax yeelanayaan percentage faa'iido go'an ay yeelanayaan 8% sida bangi lacag ay dhisoor kale ay la mid tahay laakiin deynku ma aha shirkadda shirkad waxay ku kala duwanayaan iyo laftigood waa shareholders haddii shirkadu kacdo laftigeed
ama misalifto ama deyn lagu yeesho iyaga laftigoodu shirkadda ma qabsanayaan maaha creditors maxayo waxa weeye owners weeye waa in la socda preferred-ka iyo commonka labaduba waa owners maaha creditors marka xataa shirkadda ma dacweyn kartaan ma dacweyn karaan haddii xataa faa'iidada aad qaybin weydo oo markaa board of directors ku yidhaahdaan xataa laydma siinayo marka hadda kani waa cumulative mararka qaarkood baa jira preferred isagu uu yahay non-cumulative haddii la yidhaahdo dividend in areas-kaasi ma yeelanayaan hadduu non-cumulative yahay wuxuu dividend in area wuxuu imanayaa haddii uu waxaanu yahay preferred-kani cumulative oo u beegaya The interest to record the declaration of dividend. Dividend kaa lagu dhawaaqay sida loo record gareeyay waxa weeye cash dividend waa sidii markii hore konton kun ee la oranaya. Dividend payable liability baa shirkadu aqoonsanaysaa. Stockholders-keeda lacagta ay ugu dhawaaqday waxay ku tahay shirkadda its liability. Like a current liability, account payable, wages payable, notes payable, ay labit. Marka iyaga laftigoodu waxay noqonayaan lacagtaas qasab haddii shirkadu bixin waydana way ku dacweyn karaan lacagtaas. IBR's preferred stock is not cumulative. Preferred stockholders receive only 8,000 in dividends. Waa halkan ninka aan idin sheegayo haddii uu yahay non-cumulative. Preferred-ka haduu yahay labadaa kun ma jirayaan. Marka 8,000 bay qaadanayaan. Only this 8,000 bay qaadan doonaan. Haddii weeye aan dividends kaas u ahayn preferred kaas oo daanu ahayn cumulative hadaanu ahayn marka non cumulative baa laydaa marka non cumulative ku wixii aan qaadan ee u baaqda uma qabsanayaan shirkadda common stockholders receive 42,000 marka halka ay labada hadii ay non cumulative tahay 42,000 bay common stockholders ku qaadanayaan marka dhinacna waa faa'iido ayay leedahay oo is preferred stock way fiican yihiin dhinac iyaga u fiican tahay dhinacna way xun tahay haddii faa'iido yar la qaybinayo wadii arkay 6,000 baa wax qaatay nimankii loo jiray preferred-ka ayaa qaatay haddii faa'iido badan ay shirkadu qaybinayso 50,000 oo dollar ay qaybinayso waxay ku yeelanayaan inta cayiman bay ku yeelanayaan 8% kaas bay ku yeelanayaan inta kale dhan wax iska qaadanaya nimanka common stockholders sidoo kale common stockholders kuna waxa weeye haddii faa'iido badan la helana way fiican tahay laakiin haddii faa'iido yar la helana iyaguna wax ma qaadanayaan waa isaa loola socda way cashirkeena maanta halkaas aynu ku joojinaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh